السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. inflammation كام يعنون كناس كام قبله هو يسكو أركان إنتان يقرسن مع علامة وين أو تلمام يسه وين يداسي إن أي درينهم بوحدبا كدهام بسلاتيبا إسلام أركان أودي أرقرودي أما تلك أودي أرسن يهي إن أي نيلا كولانتو غور يا غوغل أي سمايسو أو درين كادي و بوح سمايبا وحين تبضن لو صاداليا أما داتكو سيدا أركتدا أي آميسيهين داد بضاني أي قبان يو دخاتير تو عشرح يان بي أركيان كدي قبرد هدي ناس كوبا وعنعنو أما ناسو هو أي كاران حلقة أي قبر نمادا كوچرتو وحي مركي باو قادان اياناني هورمونا دي دمار نمادو اي كوباتين هاوين ايدا كدبنا درين كيدي او باتاي مركا مرحالة دان مركا اي قبردو قشو وحا اي لسعو سيسا هو يدا وغاعد او قدو اي كسير قرسان كرتو وحي مرتا قبردو اي سامي لغو سامي ايا وهو يدينا قوانا كلا اي مركا قادتا way kamidihiin inay marka tiraahdo cuntada halaga joojiyo cuntooyinka protein kale ee nafaqada leh halaga yareeyo in gabadhi guriga halagu ilaaliyo marka iyadu ka taxadareysa maadaama oo markii uu waxay sawiranaysa maamadu in gabadheedani ay dareenku ku badan yahay isla markaana deenin guursadaana ninna inuu isagu u yimaado ma ahaana dhaqankeena gabadhu nin baan u baahanahay ma tiraahdo ama nin baan doonayaa inaan soo guursado ma tiraahdo ee waa in la sugaa marka waxa la oranayaa intu ninku imaanayo waa in gabadhu cuntadii laga yareeyaa waa in nafaqadii laga yareeyaa waa in jirkeedii la dejiyaa waxyaabo noocaas ah ayay sameynayaan oo markii ba ay u qaadanayaan in naaskan cuncunaya uu yahay dareenkii inuu markaas uu ku batay haweenayda hadaba naasaha soo haweenayda kaar sameeya way ka qayb qaataan in hormoonadu marka ay kacaan ama hormoonka haweenadu ku badan yahay ama marka haweenadu ay marka dhidigooshaheedu u batay way ka qayb qaataan waana keenan laakiin waxa la yiraahdaa waa very light inflammation yaani waa xanuun meel fog ay ka dareemayso oo aan dhibaynin muhiim cuntada in cuntooyinka aadka u borotiinka badan ama aadka u nafaqada badan qofku uu iska yareyn karaa mar hadii uu amanin ha haado ama gabadh ha haado uu yareyn karaa sababtoo ah cuntada oo la yareeya waxay ka qayb qaadataa qofku hadii uu yahay qof xilliga dhalinyaranimada ku jiray guurkii gaadhay dareenkiisu buuxo cuntada oo la yareeya waxay ka qayb qaadataa in dareenkii uu yaraado qaab dabiiciya uu yaraado qofkiina uu dhowrsoonaan laakiin xaalado kale ayaa gabadha ku keeni kara naasahan kaaraya waxa ku keeni kara in haweenayda khalkhal dhinaca hormoonada ah ay jiraan oo markaas disorder uu jiro waxa ku keeni kara caabuqyada qaar kamid xanuuno haweenka ku dhaco oo badan marka waxay u baahan tahay in la baaro oo gabadhi markiiba aan dhinaca laga sawiran ee dhakhtar loo geeyo oo dhakhtarkii marka uu ka qaado inuu markaas uu examination uu ka qaado kala duwan haday noqoto mid interview-ya haddii noqoto mid baaris caafimaad ah oo markaas halkaas taladii iyo dawadiiba markaa dhakhtarku uu go'aan ka gaadho intaasan ku soo urunayo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh